بسم الله وكفى السلام الله عليكم اخيار ميل والبو اجوكتان كسو دوايادة ورباهين تا SMC او مر والبا ادكاشان وراركا سوغن سياسة دا سرسبين اسا اجيسكا افريكا مغالا دا مقدشو عيد دي مساجدكا احمد نور جمعالي او لسي ننكا دودبلي اي كويا لمغالا دا مقدشو اي ربوركا ادن عدا ادو waxa la yaab leh ka dhacay niman iyo naago ayaa masajidka ku wada tukaday iyagoo isku dhex qasan arintaas iyada ah dabcan aniga diinta islaamka aad uma aqaan laakiin in ay banaan tahay uma maleynayo gabdhaha gooni bay u tukadaan sida shariicada islaamka ay jideysay ويلشنا أما رجنا جوني بيوتو كدان لكن رج يضمر إن أي سكون لحتو كدان ده رج يضمر أو إسلا الصعود محرم حرم كان كو أركيني مركا معني مساجد كمقدس الله قال لسي ده حرم كي ما أهم وقال كينا مركا كلي سيدانا دعدي فالله دوات أركيسان ماشي سبحانه رج يضمر مساجد كي جديسي معني مساجد كساسة يسوقون لحد تكنايان. مركا الشريعة عدا إسلام كسيدان ما كوسا حنتهاي مسوى كو قلط محاوحا وحلوغا ديواي سؤال عن قبل نواي. وكنا رقي يدومركي مجال هذا مقدشو مساجد كاحمد نور جمعالي يغو يسوقون لحد تكناي. وكا قبل ديه واكواسي دومركي رقينا واكوان. والاسكو لحد جراه. marka sidaan culimada islaamka aan weydiino shariicada islaamka sidaan ma banaan tahay mise ma banaana maxaa waxaan loogu fiirsaday hadii waxaan aysan banaanayn wax walba intoo laga soo tagay sidaan haddana in la sameeyo saxmiya waa muqdisho waa masaajidka axmed nuur jimcaale uu dhisay waa maalintii ciidda ahayd jimcihii sidaana ka dhacday aad u jeedaan wax macnihii laga been abuuri kara maahan waa raggii iyo dumarkii oo isku dhex jira oo maarkaysa macnihii isla tukanaaya kuwa salaada ku dheeldheelayaan arki jirnay hadda ka hor qurbaha oo rag iyo dumar macnihii dumar imaam ah rag iyo dumar isku dhex jira oo tukinaayo oo diinta la suurad xumaynaayo laakiin sidaan sax ma tahay mise waa qalad in ragga iyo dumarka iyagoo isdhex jooga ay macnihii isku dhex tukadaan waxaan rabaa ugu dambeyntii inaan qodob yar sixitaan aan sameeyo muuqaal aan kaga hadlayay mise gawaan nabadoonnadii nabadoon ka mid ah shan caruurtiisa in lagu dilay waxaan ku sheegay nabadoonka cali gaaf ma ahan bani aadamku wax uu qaldi karaa qofka caruurtiisii la laayay waa nabadoonka wadalaan ee lagu magacaabo cabdulla geeljir waayo kaasoo caruurtiisii lagu yidhi aabbihiinni ka soo wada murtadiinta iyo meesha uu ku jiro dowladda uu ka agdhow yahay xitaa wiilka ibraahim ganacsadaha isaga uu dhalay ayaa loo qabsaday oo ku qabsaday uu yidhi aabow aniga daraadaa baa la ii dilayaa waxaan ka dhex bax marka dee markii dambena waxa weeye waa tii loo dilay wiilka odayga markuu ka bixi waayey marka sidaasi daraaddeed cabdulla geeljir shan wiil uu dhalay weeye kuwa la dilay caruurta ما أهن نبضون كعلي جاف قورت اللي جوي ما أهن أنا وحن كل شيء نبضون كعلي جاف جوت إن ويلش يسي لود دلي ساس عن دهاي وأكو خلط ما ماش عسي قف كعرورت اللي جل لعي ونبضون كوضلان عبد الله جيلجر إسقنا ما أنت مس جوي قورت اللي جوي جرج إسقوا كتشرة شن طويل نكاس اللي جد دلي مارك كاسنا واسحتان مارك يسبني آدم كان وحو قلد كرا dardaaran keena marka waxa weeye camalkana ilaahay dartiisa u qabo maxaa yeelay midkaad u camal falaysa daraaddii eebe waa arkayaa sahaydana badso safarka waa uu dheeryaa xamuulkana iska yaree kaabada la fuuli doonaa mid adag weeyaan muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii na la kala qaato waxaan idin leenahay inaan ku kulanno xawdkii nebi maxamed insha allahu tacaala walaalayaal ballanteenna waxa weeye inaan ku kulanno xawdkaasi iridda firdowsa janatul firdowsa فردوسك